qaar ka mid odayaasha magaalada fiqi aadan iyo dabadilaac ayaa waxa ay hadal mahadcelin ah uga soo jeediyeen qaar ka mid a qurbajoogta labadaasi deegaan ka yimi iyaga oo yiri waxa ay fuliyeen cilal biyood looga baahnaa tuuladaasi dabadilaac iyo agagaarkeedaba. Cali Xajar ayaa gobolka Salal nooga soo dira wararka, waxaana uu yiri odayaasha tuulada dabadilaac ee degmada Siila ayaa ka mahad celiyey ceel biyood ay dhowaantan ka hirgeliyeen tuuladaasi qaar ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda deegaanadaasi, kaasi oo wax weyn ka taray baahidii dhanka biyaha ee dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaanadaasi. Sida ay sheegeen odayaasha iyo haweenka kasoo jeeda tuuladaasi dabadilaac mar ay la hadlayeen TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, noo yimaadeen ee hadlaayagii ay noogu qoday halkaa noogu qoday ilaheen ceelkii waana noo qoday, si fiican baana noogu qoday, waan ku noolaanay dad iyo dunyaba waan ka cabnaa, hablihii salaam baan siinaynaa iyo intii kale noo qoday ku tacabtayba ilaahay gargaar iyo nimcaha siiyo, waana ku mahadnaqaynaa. Intana wada og ceelkii maanta in ummaddu ay ku manaafacatatay, siduu cabdilmuumin ii sheegay magaalada fiqi aadan ee kasii qadiimisan in kooxaa loogu arooraa dabadilaac. Haa, ceelkii abluu noo qodeen ceelkaasi in fiqi aadan dee imika indhihiina waad ku arkaysiin, Soomaaliya laa oo dhan waxaa jooga haddii laisgu keeno maaha mid go-ayo oo biyuhiisa ay mar raba hoos u dhaqaaqayaan. Intana wala og haddii la gaadho biyadoo rasmi laga dhigo oo dubistii laga hagaajiyo Soomaaliland oo dhan miyuu daaqayaa? Iska dhaaf dabadilaac iyo fiqi aadan iyo waxaad intani baa og ma go-aan biyihiis sagaal mashiin haddii la dul dhigo. Ninkii dhisayna si fiican buu dhisay, imika indhihiina aad ku arkaysiin, laba dayr oo kala dambeysa oo dhisan saddex mitir hoos u aasan saddex mitir sare u dhisan buu u sameeyey yarkii dhisay ceelkaas. Odayaasha magaalada fiqi aadan ayaa iyaguna dhankooda sheegay in aanay weli ka haynin maayarka Siila Xuseen Iidla Barqadle oo horay ugu ballan qaaday in uu hirgelin doono ceel biyood ay yeelato magaaladaasi fiqi aadan mar uu safar ku tegay bartamihii sannadkii 2013, balse weli ay ka sugayaan in uu fuliyo ballanqaadkaasi. Biyo la'aantu dee way idiin horeysay waa run, waxa weeye haraad baa loogu lumayaa qodcadda, haraad baa loogu lumayaa. Hadallagu badnaa weli waan ka hasaadannahay dad iyo dunyada, taa waan codsanaynaa, waxaan ka maarin karaynana maaha, waxaan ka noolaanaynana maaha biyahaasi. Waa waxa lagu nool yahay, dheeraad baan leenahoo way naga maqan yihiin. Badan baan dee u cabanaynay biyaha ka cabanaynay oo waqti dheer dheer bay biyalaantu fiqi aadan ku raagtay. Ugu dambayn dowladda hoose guddoomiyaha ka yahay Xuseen Iidle ayaa ballan qaaday inay ceel halkan nooga sameynayaan, weli lama soo gaadhin. Guddoomiyaha Xuseen Iidle horta dee wax badan buu halkan fiqi aadan u qabtay, biyahan uu ku ballan qaadee biyihii lama hayo dee weli baahidoodii inay waqti yaa ugu darreyd baa lagu jiraa imaka dabadilaac baa lagu soo dhaansaa imaka biyaha fiqi aadan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose ta dhexe iyo xukuumadda dhammaantoodba inay dee bulshada ku nool fiqi aadan biyala'aanta biyala'aanta inay wax ka taraan iyagoo ogaayo oo booyado ay muxuu ahaa usoo direen halkan xilli 4 sano laga joogo looga soo dhaamin jiray heemaal detiin bay ku jirtaa fiqi aadan. Ballanqaadyada wax laga hayaana ma jirto. Tan ugu daran maanta muxuu ahaa baahiyaha Ilaahay baa bixiya, laakiin biyo la'aantii ka jirta halkan ee dowladdu ogeyd muxuu ahaa degmada laga ogaa. Sida oo kalena Doktor Maxamed Dhagayare oo ah maamulaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ayaa ka codsaday dowladda hoose ee degmada Siila in ay ka caawiso dhismaha dayr uu yeesho MCH-ka degmadaasi fiqi aadan. Imika xayndaabkii dhakhtarka oo xaggii waqooyiga ka joognaa waxaan aada u codsanaynaa guddoomiyaha degmada Siila ee horumarka gaarsiiyey degmada inuu annagaan loogu deeqo inuu noo dhiso dayrkii halkaa aan ku xilleen sida ka xariirado kale. Adhigii baana dhex maraya, dameerihii baana dhex, waxa la wuxa qashin halkaas wiiga anigu degmada waa ka tirsanahay,
waxaan ka codsanaynaa inuu barjadka noogu daro ama miisaaniyadiisa ku daro inuu meesha deer yeelato. Ugu dambeyntiina maamulka dugsiga hoose dhexe ee degmada Fiqi Aadan ayaa isagu ka codsaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliland in dugsigaasi kordhin lagu sameeyo dhismihiisa oo ka kooban 4 galaas, isla markaasina ay isku dhex dhigtaan ardayda dugsigaasi oo ay dib weyn ku qabaan macallimiinta ka hawlgasha dugsigaasi. Dugsigaagu run ahaantii waxa weeyaan dugsi qabyaa. Haddii aad aragtiin ardayda qaarkood galaasyada waxa isku dhex dhigtaa ardayda qaarkood, dugsiga gudihiisa wuxuu ka kooban 4 galaas. Afarta galaas waxaa dhacda sometimes inaad ka kornaado waa 8 galaas weyn, ardayda waa 8 fatan, dugsiguna waa 4 galaas weyn. Waxay macallinka ku noqonaysaa problem galaaska lixaad iyo waxa isu dhex dhiganaysanaa. Casirkii aad u dhigi lahayd lixaad iyo macallinkii uma qaybsamayo waxay sidooda 4 daqabeen. Waa mushkilad. Waxaan leenahay iskuulkii uu dhismo male, male barkad meel biyo male, suuli male. Waxaan ka codsanaynaa maamulka, maxaa dhahnay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka degmada inay iskuulada kale oo aragtayna Soomaaliland iskuul ma jiro dugsi hoose oo ka kooban 4 class. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Fiqi Aadan.